kino kaco halyeygan ku dirsano hurdaya toosiyo hayin ummado ahow hayin ummada u ahow marka waa maasintiin waqti gaaban ayaan ni sheegnay xafladan maanta oo endorsement ka ah ninka oo soo horay maxaan u maleeyn maxaan u sheegnay 15 saac iyo saad u soo wajibteen iyo tirada ku soo wajibteen aad baa u maasantihiin marka arintina waxa la gabagabadi baan hadda u taaganahay wixii soo hadlay waa maqleysiin aad iyo aad bay ii dhiirigeliyeen aad bay ii farxiyeen hadalahooda marka waxyaalo badan oo sheegteen way jireen marka aniga ni hortaagan way horta ninkii maanta lahaa ninkan baa hawooday waxaan leeyahay afkay kamina baqalna ma kor dadka hadda sheegay in hadaan leeyahay kursiga township ayaan u hawooday oo by election ah maxaan u maleeyay kursigan muddo ilaa iyo 15 sano oo hadda safarta hadda aan doornay 20 ku taa maxaan u dooranaynay nin walaalkayn mudane aadan barra ducale 15 sano oo horan aan soo dooranay iyo 2022 gan oo hadda by election ah oo aan dooranay say laakiin maxaa way meel ka sare kursigi ayuu hawooday wuuna ku guuleystay oo muxuu helay ministernima defense minister oo iyo helay oo dawladda sare ah marka maadaama uu meeshi aaday kursigi muxuu noqday inuu la dhaho by election sababtoo ah Kenya dib maxaan joognaa waqti oo xasaasi haddan ka soo baxnay doorasho marka doorasho kale ayaan hadda oo gaaban ayaan ku noqonayna doorashadana si tii hore ma ahan waa muddo ilaa iyo 60 days ay qaadanaysa intaas kadib ayaa la dooranaya marka ninkii ku guuleystay maxaa waa ay anaga binaadan aan hanow waan iska hawoonaynaa waan ordaynaa laakiin ninkii ku guuleysan doona Alla uma og markaan hadda ordahayna hadii 100 lagu ordana hal uma kursiga qaadan halkii qaadana Alla baa og hadda sida inta maanta aan hadlahayno ninkii qaadan lahaa uu qoran dhaarta xad iyo biyo aheeda la qoray laakiin binaadan baan dadaalkii aan iska muujineyna on leenahay hebel iyo hebel ku guuleystaan aan leen marka aad baad kikir u hadasheen hadalladiina waxa ay la badan ka dhaxqaatay horta ninka horaan kursiga haye mudane aadan barra ducale kursi hadda maanta cusub oo hadda aan doonayno ma ahan waa kursi soo jiray nin walba wax uu qabtay wax uu meel gaarsiiyay hadaa dhahdo hadda markaan soo hadaan aan ku guuleysto kursiga koob baan soo bilaabi qadkaad ka bixi maashantay sana ay dhamaane adoo waxba oo aqaban adna aad isleedahay wax baan qabtay marka kulay isagana meel buu wax gaarsiiyay oo aan walaalkayna oo hadda meejo ku sii jiray meejo uu gaarsiiyay umaan leenahay ay ka sii wadiin ninkan walaalkay galbeed ka imaaday muxuu ka dhabaajiyay muxuu dhahay doorashada markaan wax dooranahayo maxaan u dooranahayaa adiga ninkan maanta kursiga sii laakiin adina berri shaqo iyo waxay noqoto wax keen waa run siyaasada lagu sheegay politics waa all about interest waa un interest way een siyaasada lagu sheegay interestki oo maxaa un raacay nin alla ninka aad dhigi karta ninkan itaan anii wax ii qabanayaan wax ka bujisan kara laakiin haddii lagu keeno nin aad waliga arkinbo gaaris aan degnin oo meel aad u raaci aan lahayn birim ku soo galan Nairobi dhex fadhiisto aad inta u dooni telefoonkan lagaama qabanay had dad badan oo maxaa jira hadda oo la tumay oo urdahay dad qaar oo hadda ka mid ah telefoon shan sano may qabaneen ama maxaa way jagay rumax waxa way jagada lagu sheego ma ahan MP iyo governor ay waxan intaan raadin haddii lagu dhiyo maanta office messenger meel laga dhigo sidii aad dadka oo la dhaqmato uma bir hadii xilweyn lagu dhiibana oo la dhaqmi aniga ahaan ila hadlaayo maxaan u maleeyay inta hadda maanta meeshan joogto oo Garissa University ka shaqeysay way igaranayaan Garissa University aan joogay wixii student ahaa misana ahaa shaqaala way igaranayaan sidii aan wax ugu waday calaashan ma aheen nin aan maanta dhihi qabiil buu wax ku waday misana student-ka markay meesha joogaan macalin waad garan iyo administrator iyo qofku wuxuu noqdo dad maxaa jiraan qabiil iyo waxyaalaha adi ilmaha u kala xigsanayaan nin saa u kala xigsanaya ma aheen maanta maxaa fiicnaan lahayd laba saddex student oo meeshan joogaan inaan ka hadalsiino sifaad wax u ogaatiin because boqol hadda maanta meesha maxaa joogtaa hadda kor un iga garani ila san aqoon ahaan aan ii qabin iyo dad aqoon ii leh kuwa aqoonka ii leh dhinac uri kuwan kale ayaan aad oola hadlaa ninka walaalkii aan hadalka aan ku soo qabsaday xumaan noogu soo qabsanin wuxuu dhahay anaga waxaan u dooranahay inaan qofka anna aan ku reebo oo shaqo iyo waxay noqoto dhinaca ADC birkaas aan ka imaaday birkaasna wax soo fiiriyay ma la wadaa horta Bula Highland lagu sheegay ADC waa un hal side baan maxamed leenaa aniga Garsando iyo Ingemer waan degnaa oo xaafada ina degan meel aan ka jiro ma laha ilaasan aanay ahaan shakhsi ahaan xasan ahaan maxaan degan yahay Bula Highland Bula Highland aan degan yahay ADC na meelna ma kala jiraan marka maxaan u maleeyn hadda horan xagga doora aad arkinin
MCM مثلا MP مثلا جبنا أو حاجة أورتر تما هذا داركين هذا ما أنت أنا كورتين هذه كرسي أنا الله إيه قدره أنكو جلستنا ADC ده عشان ما درمي ADC ده ملاين مكاسيتو ها ما درمي ADC معنا هون كرسي أنت أتكسر بحد عدة ها قوسك كلا سيجري الله ده أيوه حسن روا dad ba markay kursigan haday ku guuleystaan iyo waxa telefoon iyo waxyaalaha aan qabaneen horta balantana waa shay ajeeb ah siyaasana anaga sida aynu Soomaali kama fiirsano waxyaala qaar maxan ku hadlaynaa aan qaban karin hadda hadaan noqoto xilka ina qaado aad bir qaban karin yaad ku hadli wixina meel bay kugu qoranto aad imaanta iyo milqaamo lagu weydin adu aragto ina qaban karin ayaa sheegtay aniga kan iyo kan iyo kan aan qaban kuma dhahay laakiin wixii gacanteeda ahaan hadaan kursiga ku guuleysto soo galo si cadaalad ah oo kalsooni oo iniga maanta hadda imagine if listeen ee inta kale maqanbo aan oo kala qaybin aan u dhahaynin qos plan iyo cid plan baad ka dhalatay kuwa horta ka soo bilaaw aan u dhahin ayaan si cadaalad ah aan leeyu kala qaybin markaan saaliyena hadii bin aadam baatin oo hadda urkay wax ku jira ma xukumin kartin laakiin afkayga ma xukumidaysin ha laakiin aan imaan aaminsan yahay sidii aan maanta hadda ni hortay inaan birin wax nigu qaybin haday noqoto marka walaalayaalow kursiga township oo by election la dhahay ayaan doonahay maxaan rabaa inaan garab ii noqotiin aad kursiga ila doontiin intan maanta inta joogto iyo inteeda kale hadaan isla aan gacmaanta aan qabsan aan isla raadin maxaan waa kursiga salaadnimankiina waayelo kursiga hadda 2022 gan dhaxdiis august 9th of august maxaa dhacay doorasho kursiga township maxaa lagu dhigay waa 104,000 oo kura 104,000 22,000 oo kura bisa ka dhacday dadka had soo galeen wixii kii soo galay iyo kuwii dhaceen ba markaas ku dadartay xisaabtooda 22,000 oo kura ahay wixii kura riday 22,000 maanta oo by election la dhay safarta wali maxaa xamaasad iyo waxba iska jireen oo governor iyo senator iyo president iyo waxba la dooranay maanta oo la dhay waa kursigi kaliya oo maxaa waye MP la dooranayo wixii kura riday iska yar markay kor u boodaa la arkaa 15,000 kuuro inay dhacdo laakiin kuma xisaabtamayna 15 aan dhici konta iyo 4 koo aan ku xisaabtamayna inay ridaan ee oo aan ka doonano aan ka doonano codki aan u doonanayna anagoo bar yahayna walaal u leenahay oo aan lahayn dynasty siyaade walaalkay ka dhawaajiye kursi maanta wuxuu dhahay township waxa way dynasty iyo hasla haslada dad qaar haslada ay ku qarawdan laakiin haslada real hasla maaha waxaan u maleynaa inta ay meja fadhido wax maanta naga hasalaysan ma jiro laakiin dadba wax naga hasalaysan meeshan maanta ma jiro laakiin dadba haslaanimadii magacii ku qaraabanahay nin haslaan ayaa bari ku leeyahay haslaawan laakiin haa markaa godaha uu si fiirin haslaamo magacina waa kuu kula wataa wuxuu ku leeyahay haslaawan marka saas la ogeed waxaan doonahay waa kursiga township oo by election hadda lagu soo celiyay laakiin ninka walaalkay uu ka baxay uu resign gareeyay waa la dheeriyay oo out of office ku qaatay kii kale maxal waa uu ceeday markan office kiisa wixii ka bilaawday darad kursiga vacant way marka hadda umay ololadiisi ay bilaabatay maxaan u maleeyin inigu hadda waa dareemi kartiin kursiga markay dadka badi ay doonayaan hoosta hoose ka soo bilaabaan oo qoos iyo wax baa lagu soo mashquuli aniga maanta anuu og inaan qoos ka dhashay oo qooski aan ka dooni karo yaan hoos anuu ka soo bilaabin yaan Soomaali weyn aan ka soo bilaabay ana kala bixinayn oo dhayn cid fulan iyo cid fulan yaan Soomaali weyn ka soo bala Soomaali weyn taas waxaan oga bilaawayna wixii kuura laga doonahay qoys ma ahan waa Soomaali weyn oo dhan ba kuura laga doonahay iyo madow inta meesha nala degan oo kuura meeshan ku leh sidan maanta aniga aan ila fadhiistay muddo dhow hadda maxaan oo la fadhiisan rabaa iyagana madow waan isku dhaxdari waaye maanta oo muddadaano saamix wayse inaan iyagana intaan u yeerna iyagana aan la fadhiisan laakiin waan ku guda jirnaa inaan iyagana la fadhiisano marka alafu hoosta hoose sidii qaynuunka Soomaalida ahaan jirtay inaan u soo wadno ilaa aniga aan markan hadan aan isoo gaarsiino marka muddo gaaban waaye waa muddo iska 60 days waxa kursiga la doonahay maadaama 60 days iyo 90 days u dhaxeyso aan kursiga doonahayno hadii walaalayaalow maxaan rabaa nin walba maanta markuu meeshan ka laabto inuu ku laabto xasan baan dooran isagoo leeyahay isagana uu dhiganin oo kursigi sidii uu ku soo celi uu ku soo qaban lahaa falkeeda uu galo oo uu doono kuura kuraas oo u doonayso nin walba jiiraan baan qabnaa saaxiib aan qabnaa saaxiibka iyo jiiraanka township kuuriisa ah ayaan u baahanahay inaa ii doontiin inagoo kalsooni iyo walaaltinimo ay nigu jirto inaa kursiga iigu doontiin
هدان أن كوجوليستو سيد أن نشيعه واي إن أن سيدنا كلارتو محاوي مكان هدان كوجوليستنا إن أن حفلة سنو كان أن سكو أمان دون تان إتو كبير